Haag. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asaadteedii meel kasta joogtiin ku soo dhawaada channelkayga Abdullah Yoon waxaan ku sii socdaa maanta Den Haag. Waxaan ku sugnahay Rotterdam waxaan ku sii socdaa Den Haag insha Allah ku soo dhawaada waxaan rabaa in aan idin geeyo Den Haag shopping area in aan idin tusiyo ila wadaagtiin ku soo dhawaada. Station Den Haag Holland Spoor. Deze sprinter rijdt verder naar Den Haag Centraal. Masha Allah, asxaabteyda meel kasta aad joogtiin, magaaladan Den Haag waa magaalo heebeed caan ku ah, waxaana ku yaalla baarlamaanka Tajka ama si loo yaqaano baarlamaanka fadhigiisu yahay Den Haag ama si English loo dhahay the seat of the Dutch Parliament. Magaaladan Den Haag waxay kana caan ku tahay, waxaana kale ku yaalla maxkamadda adduunka oo dambiga baarista ah oo loo yaqaano International Court of Justice. Masha Allah, hadda waxaan ku sugnahay train station-ka Den Haag. Den Haag, population-keedu waxaa degan almost 500,000. Waa magaalada oo caan ku ah, waa magaalo oo wax kasto integration ah, Carabta u badan. Adiga international waay, maadaama laakiin Carabta, Indian, qof kasta degan magaaladan. Waxayna caan ku tahay shaqa buuxda ay dhahayaan the king of the workplace. Haddan waxaan ku sii soconaa meesha la dhahayo the crot market. The crot market luuqada Dutchka waay, the big market waay. Meeshaan ka dhahno adiga suuqa firaashka, adiga suuqa firaashka in Den Haag waxay dhahaan adiga the crot market, suuqa ugu weyn in Europe oo firaashka ah, wuxuuna ku yaalaa Den Haag. Fadlan noola wadaaga. Waxaan ku sugnahay magaalada dhexdiisa, insha Allah waa inaan tusi doonaa City Centrumka. Masha Allah, asxaabteedii waxaan dhex maroonaa the Centrum Den Haag ee waddanka Hollanda. Qaybta kale haddaa idiin tusiyo waa baarlamaanka oo maqsoon tahay Dutch Parliament in Den Haag. Magaaladan waa magaalo oo maqsoon tahay caan ku baxday ee baarlamaanka Hollanda intay fadhiistaan, macnaha waa maxkamadda adduunka ugu weyna ku taala, waa dad maqsoon tahay integration iskugu jiro. Waddankan waa waddan, macnaha gobolkan hadda aan joogno oo Den Haag la dhahay waa gobol shaqo ah. Waxay dhaheen magacooda loogu daray the king of the workplace, boqorka oo shaqada ah. Meeshaas ujeedin caalamanka ka luxay waa baarlamaanka in Dutch Parliament, sabta baarlamaankeed waay. Fadlan in centrumka dhex maruuna noola wadaaga. Magaaladan saan u qurux badan Den Haag centrum in Netherlands. Masha Allah, anigoo ka faa'iideysanayo aan joogo gobolka Den Haag ee waddanka Netherlands, waa maxkamadda adduunka ugu weyn UN International
court of justice waxa anaga aad ka hor isku qabsanay ee wadanka deriska aalanahay ee Kenya ee badeena xalaasha ahayd ee nagu qabsatay ee meeshaan ku taala meesha lagu xukumi doono insha Allah janis xaq weyn aan ku leenahay natiijo weyn inay soo baxaysan ognahay insha Allah xaqiina noo leed doono ee ku soo dhawaada walaalayga qaaliga hadan waxa agmaruna baarlamaanka Den Haag in Dutch in Holland the Netherlands ku soo dhawaada magaalada dhexdeed city central ما شاء الله اصحابتي دي ملك استاجوكتين فضلا الى وذاقة فيديو كالكال سو سعودو هادو حانكو سوغوناي دي قروت ماركت لغة داتش كواي سوخ اوغوين فراشك دين حاق هاي how you doing